ku socoto qaybta maamulka maaliyadda dawladda hoose ee xamar iyo maamulka gobolka banaadir, ku socoto waaxda caafimaadka dawladda hoose ee xamar, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka xamar, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka banaadir, ku socoto gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir, og waaxda gaadiidka dawladda hoose ee xamar, og waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka banaadir, og xogeyaha guud ee maamulka gobolka banaadir, og gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka banaadir. Ujeeddo: hirgelinta go'aanada ganaaxa ku saabsan ee afxirashada COVID-19. Kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen gudoonka sare ee maamulka gobolka banaadir uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa loogu hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka dilaaga ah ee COVID-19, iyadoo sidoo kale ay socoto wacyigelinta uu maamulka gobolka banaadir ka sameynayo 17 degmo ee gobolka banaadir. Kulankan oo muddo saacada ah socday waxaa laisla qaatay in la hirgeliyo qaadashada afxirka face mask, cid allaalla iyo ciddii u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad: ganaax. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask, cid allaalla ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay, haddii uu bixin waayana waxaa la geynayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya. Goobaha ganacsiga iyo meheradaha kale ee laisugu yimaado cid allaalla iyo ciddii soo gasha afxirasho la'aan waxaa la ganaaxayaa milkiilaha meheraddaasi, waxaana qofkiiba lagu ganaaxayaa inuu bixiyo lacag dhan $50. Qodobka labaad: fulinta awaamiirtan. Fulinta awaamiirta sare ku xusan waxaa u xil saaran hay-adaha iyo xafiisyada sare ku xusan, waxaana laga doonayaa in ay u fuliyaan awaamiirtaani sida ay tahay. Qodobka saddexaad: dhaqangalka awaamiirtaani. Fulinta awaamiirtaani waxa uu dhaqangelayaa markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waana uu saxiixay. Maasanadiin.